assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadayaasha meel kastoo daafaha caalamka joogtaan ku soo dhowaada warkii duurnimo ee tv-ga kalsoon idinkaga imanaya xarunta uu tv-ga ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo cabdiraxmaan carab daawida qodobada ugu doorkareenada warkaygan duurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda maraykanka ayaa xukuumadda soomaaliya ku hambalyeysay maalmaha xorriyadda toddobaadka oo si weyn lagu xusay gobollada iyo degmooyinka dalka soomaaliya ururka saxafiyiinta somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabyo loo yaqaana solja ayaa cambaareeyey xarigga laba wariy oo xukuumadda somaliland ku xidhay magaalada laascanood dowladda gadar waxay diiday qaar ka mid a shuruudihii ay ku xidheen dalalka khaliijka waxayna sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay wadahadallo ay la gasho dalalkaasi daawadayaal qodobadaasi waa kuwa ugu doorkareen warkeenna duurnimo qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan haatan waxaad ku soo dhowaataan warkaasi oo faahfaahsan